qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay degmooyinka berberaa gebiley boorame iyo burcoyo hargeysa oo kulan warbaahineed maanta hargeysa ku qabtay ayaa waxay sheegeen inuu shir u furmi doono ay kaga hadisan doonaan xaalada golayaashooda deegaanka waxaana warbaahinta la hadlay cabdirashiid nuur waacays oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berberaa runtii saaad arkaysaanba maanta waxaan isugu nimi caasimada jamhuuriyadda somalilan shan degmo doorasho oo eeya xildhibaannadoodii golayaasha deegaanka arrintannu halkan u nimina waxaa weeyaan arrin masiiriyah oo aad dareemi kartaan oo ah sidii loogu shaqayn lahaa bulshadiina soo dooratay markaa shirkan oo noo furmayo maanta waxa uu socon doonaa muddo toddobaada waxaana ka soo bixi doono insha allahu tacaalaa waa kulan wadatashiya waxaana ka soo bixi doona inshaa allahu tacala natiijo wanaagsan ama maxsuul markaasa markaa degma doorashooyinka halkan isugu yinim haddii aan idiin taxo magacyadooda